ويش يساقنا هذا البان رورك هذا البان كبيتيه وأنا حلق له هذا القاس عيار عيد الله نقضام هنا قبيلة وضاع عيد الله نقض وريانا المش وادي ولد مرتي في يده وحن لطبا نيوصل دجال إن وحلا أنا لا يشنا وين فمنا إني دجال كان يا سلام السلام أسلم تني شيء كذا يا خنايد الهندية أي نلاب نما يد لطه وامد الله ورينا إنه دستور كبروب بارلمان كبلدات كان يو قبل الله كان كستول لك قبل اللي بدي جاي عريرها oo gobolada baarlamaanka laga soo doortay waa sida loo kala goboladu de kala yihiin way waxna gobolay ka yimaadaan war inaynu gobolada darafyada bal u kordhino baarlamaanka way qawadeen maydin la tax oo aynu sool iyo laas aanood iyo awood u kordhino baarlamaanka iyo sareer iyo aynu de u kordhino iyo xaysibada ay waxyaabaha halka aad ugu sool iyo adigu iyo awood aynu u kordhino baarlamaanka loo kordhiyo dastuurka Soomaaliland uu u kordhiyo war de maydin la tahay dastuurkan la furay la madaxweynihii ba idinka beesha dhaxay waynu xanaayada ka baxno mid kale anigu eray weyn diida ereygaana cideen ugu la joogmiis cid alle cidid la joogaysa ma jirto assalam assalam hebel balla alle hebel balla hebel balla muxuu aha waxay raahdaan waxay raahdaan en hebel balla xusaya hebel lib muxuu aha odayay magac ala odayay fariisteeda ka dhintay ii sheegaysa eegir xajis wali waxa wari yunus lixle lixle alle xusaya hadana sayidki waad ka xanaaqaysaa hebelkay nuurkiisa maro wax laga yaabo inaad diidantay hadda doonto waxaad ka xanaaqaysaa in taalooyinkii kale dalka ay ka dhisan lahaayeen ummada kale nin kale ka taagan meeshii taaladiisa ee kaaga darani anigu xeebahan diido waxa kamida siyaad bari oo Skopje 30 sano ka hor dhintay ayaa TV-yada maagiisa lala taagay war anigu waa waxyaabaha aanan u bogin ee aan diicnimada u arko wuxuu maxay Cabdullaahi Xasan oo 100 sano ka hor dhintay ayaa qaar maaga oo meel ma dhaweeyo dhibra bulshada haystay ilaahay barada ku dhaashay waxa saa aqliya way waxaan idiin sheegayaa war inaa maaliyadii qaadataan war inaa madaxweynihii qaadataan war inaa arrimihii dibadda qaadataan war inaa arrimihii gudaha qaadataan war inaa guurtidii oday ragga idiin fadhiyo oo weliba doon gabowbay oo maskax gabowdo aan dhinacna idiin wadan dhinacna inoo wadin baayay waa ka isku keen jibiyey waa adeerkay waa ninka isku keen dadka isku keen jibinay uu kamiyey yelko yelka deewde masajid ka hadda oo umada kale hal la siiyo kursigan waaye oo aqaadataan wax alla wixii janan ahaa kabada ka booliska ka militariga maxaan idhaahayay maxkamada war ilaahay baan idinku dheershay bal aqligan sidee idin umadan wax noola yeesho umada aynu ka xishoono idin ma maagayo waan idin canaa idin maaganaya waan waxbaar idin sheegaya laakiin hay fahmina inaan umada kicinayo ma kicinayo laakiin umada aynu ka xishoon waaye reer awdalada koodi waa reer Soomaaliland iyo beesha dhexe wax beesha dhexe reerka isaga la leeyahay inta aanu sheegayo war umadu dalka ayay inala leedahay waxan war madaxweynaha hadii beesha madaxweynaha qaadataa ama samaroon ha noqoto ama ciise ha noqoto ama dhulbahanta ha noqoto ama warsigeli ha noqoto ama surre ha noqoto ama ikisha ha noqoto ama gabooyi ha noqoto ama magaadle ha noqoto ama jibraahil ha noqoto ama war ma qaadan karto beesha madaxweynaha qaadataa arrimaha gudaha u dhawaan mayso arrimaha dibadda u dhawaan mayso guurtida u dhawaan mayso u dhawaan mayso jananada jananka booliska haday qaadatay ka militariga iyo inta kale jiran jirta u dhawaan mayso laakiin maxkamadda u dhawaan wax maxaa la qaybsanaya markaad wixii baad u qaadato maxaynu umadii ku raahdalla hadana wali Soomaaliland la wadale war lama wadale dadka aynu ka xishoon dadka aynu ka xishoon beesha kursiga madaxweynaha qaadata waxay leeyihiin dadka madaxweynaha qaata wasiirka caafimaadka way iska qaadan karaan ka beeraha way iska qaadan karaan ka muxuu hayay wasiiradan de kale waxaan garoomada iyo waxyaabahan way iska qaadan karaan magacyeelka marka waxaan idiin sheegayaa war inta aan idiin sheegay beesha madaxweynaha qaata wasiirka beeraha iyo bayleed ka gashay wasiirka dawladda iyo hawada wasiirka maxaan dhaqaaday xanaanada xoolaha meelaha way iska tigi kartaa laakiin marka arrimihii gudaha qaatay arrimihii dibadda qaatay maaliyadii qaatay madaxweynihii qaatay maxkamadii qaatay jananka ciidanka qaatay kii booliska qaadato ee kii badda qaadatay kii dhulka qaadato ilaahay baan kugu dheershay ummadda maxaad u sheegi ummadda bal waxaad u sheegayso bal adigu ii sheeg ee aada fariin la taga saa TV ga wada taagantay jabhad aanu soo dagaalannay Soomaaliland jabhadii hebelkay lixli koosaar inaan mire maxaa dhahay dhegowii carab ducaale musabbidaar maxamed kaahin durur lixli aad xadiis uga dhigtay xadiis aayad baad uga dhigtay war dadku maynaga yaqanaayadeena ina daawanaya haruuxani waa ceeba umadda laga xishood
ومدها لقاح يشوف